magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Dadmadheer waxa si balaadhan loogu soo dhaweeyay wafdi uu hoggaaminayo musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo muddooyinkii u dambeeyay safar ku maray gobolada Soomaaliland waftiga ayaa waxa duuleedka bari ee magaalada Oodweyne kaga hortagay boqolaal kamid ah dadweynaha reer Oodweyne oo sita calanka iyo astaamaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani musharax Cabdiraxmaan Cirro iyo mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga wadani ayaa socod lug ah ku maray faras magaalaha magaalada Oodweyne intaasi kadib waxa waftiga xisbiga wadani ku soo dhaweeyay magaalada Oodweyne madax dhaqameed odayaal waxgarad iyo taageerayaasha xisbiga ولكن هناك اشخاص يقولون ان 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 haddaan hay tuulada eelsame dadweynaha ku nool waxaan leenahay gacmo furan sharaf karaamo iyo waxa rabtaan u rabno ayaan kugu soo dhaweeyayna shantaal sare madaxweyne waanu namnayn wax barasho maanu arag baadiya biya midna maanu arag gadoon baanu nahay adigaan ku namnayn waan maanta waan ka soo baxnay sidii diinka ka soo bixi jiray rooxiliga roobka mudane musharax weyne adigiyo waftigaaga ballaaranba waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolkii Dadmadheer dadka ku nool Dadmadheer dhammaantood waxay codka muruqa iyo maalkooda u hayaan xisbiga wadani isla markaana ay heegan ugu yihiin 13ka Noofambar shacabka Dadmadheer ee isbeddel doonka waxay diyaar u yihiin doorasho madaxweyne dalka laga qabto gaariya gabyo yiri ninta weel leeyahay dambi uu bad leeyahay halka doona leeyahay asagay u daranto inuu daara moogala daaraarka milil kale ana daysta moogali deebaaqda igu mudan muuse bixi cabdi waxaan leeyahay waa ninkii dhagaalaa wuxuu yidhi waxaan ku garanayaa inaan gardarnahay dadkoo dhan baa i soo eegay muuse dadkoo dhan baa ku soo eegaye waxaan u taaganahay doorasho dastuurkii dalka iyo shuruucdii dalka muuse wuu laalay ويسكت توري وحي ودمعة وشرع موسى وحي وديدا وشرع درو وارميين يا الله موسى وقتي لما يا ودقاق دونا وكان ما لي وقتي وحلي حسبك ودري ولا ودلي هي كيك هلا وصرع خيانك صرع لكن ما في لي نيد ماتا سومالي لان اياه صدق كيس انا جرتي هلكي اي كتي مدي ما كنا قتيم ما في لي إن شاء الله تعالى الله هلك واحد الديار إن نوفتك موقف كأولاي يهي صدح يطبان كان نوفمبر مركا لقارو إن شاء الله تعالى موقف كأوقاته أيارو كلام من هاي قرار يمعابا وحان لين هاي دورشا ديار هاي هدي دورشا صدح يطبان كان نوفمبر نعي ويدو حال سياسيات نلوايو موسى بيخي وقت جيسي ودستور كسي أساس وكل ما ده هلا وقادو مرتي قاد لحاكو فيلان سيدان اي بوچيني مدح وين واحد دونيان مقا عايشاني ادي قرى مراد كاد لها ادمان تواد هلي دنكو دا مشرح مدح ويني حس بيقى معارض كاهي وداني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ايا سراكيش حس بيقى ايا وقا مهن قيدد وينها رير اود ويني سيدان مدن اي اسود ويين halka joogan boo gola doorashada madaxweynaha ka soo horaysa warto sida ma waxaynu diyaar u nahay waa doorashada madaxweynaha wadanka Soomaaliland maanta doorashada iyo xisbiga wadani buu diyaar u yahay waxa yeelaysan fartaas aynu isbeddelka ku dooneyna dalcadii ugu dambeysay ayaynu marayna god quraa ku haro godkana waanu ka saarnay dawladda jirta waxaynu leenahay muuse ama meereysa ama ha meereysan sanduuqa soo dhig waynu tartamaynaa codkana waxa helaya ciddii riyaadu shacab ee bulshadu wadato
وحي نوبلنا قوانك حسبك قاطو صدحية طبقة نوفمبر إنا نكوتا غيرنو إسلا بربر تاغنو سو ديارو منهين مدر هير سومالي لان وحي ديارو تهي إسبدل دون حسبك ودني وحسبك كوباد إيه ديارو آه إنو هانتو قارن مدى سومالي لان ما أنت حكومة دا كلمية وينو يسدو عينا ناس هباري ماينو لكن وينو كلام ببحينا إرهيرود وين ديار موي maalin ta xisbiga oo imika dhawaan Hargeysa lagu noqdo talooyinkii la soo ururiyay oo dhan iyo maskaxdi la tuujiyay maankii la isu geeyay kelmadii ka soo baxday bi xisbiga ku dhawaaqi doona wadada oo weyna la sheegayo saddex jeer baa la dhagax dhigay walina may dhaqaaqin waxa loola meereysanayaana ee loo dhisi kari waayeyna waa hagrasho ee kari waa maaha laakiin innagaa kari doona insha allahu gobolladii kale aanu soo marnay magaalooyinkii kale aanu soo marnay way iscadeeyeen reer oodweyne iscadeeyaan oo sida gobollada kale iyo degmooyinka kale iyo magaalooyinka kale inuu wadani haddii laha yidhaaho guusha ka helo boqolkiiba boqol ciro waa nin dulqaad leh waa nin la tashi leh waa nin aan keligii taliya ahayn waa nin doonaya inuu somalilan mid ka dhigo gobolkan daad mareed waa wadani wadanina waa daad mareed waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta qiimaha leh waxaan u soconnay inaanu idin la tashanno oo marxaladda dalku galay aanu idinkala tashanno oo wax idin weydiino waxna idinla socodsiino fariinta iyadana labuun baa idiin sheegaya horta waa naga war sugaysaan go'aan baanu qaadan doonaa go'aanka ayaa nagu raacdaan ma doonaa daad mareen waa nagu taageertaan waa nagu taageeraysaa soo maaha waxaanu maraynay gobollada dalka waxaan la kulmaynay taageerayaasha xisbiga waxaanu u kuurgelaynay dareenkiina siduu yahay waxaana tusteen jacaylkiinnii iyo shucuurtiinnii iyo dareenkiinnii aad baa ugu mahadsantihin waxaanu doonaynay inaanu talo ururino taladaasoo aynu kaga baxayno ama waxaynu yeelayno saddex iyo tobanka noofambar oo ku eeg muddadii sharciga ahayd ee xukuumadda muuse inta maalmood oo hadhayna waa garanaysaan dhammaan taageerayaasha xisbiga ee gobolka daad mareed inay u diyaar garowdaan go'aan kasta oo xisbigu qaato saddex iyo tobanka noofambar kadib fahmi kayse xirsi wararka telefishinka caalamiga ah ee bulsha t v waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idinkaga ciyaaro dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan isku halayn leh madadaalo badan garaac aidone aid si aad noogu xubnaato oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed